Soomaaliland heshiiskeeda boqol ma geli karaan, sida xukuumado go'aankeeda boqol waxba kama bedeli karaan. Boqolkiiba 79 dhibic 9 baa u codeeyey Soomaaliland inay Gaaris taagto. Sida xukuumadda kabinetka kontonka aho 3 gole waxba kama bedeli karaan, 1000 qof waxba kama bedeli karaan, qabiilo waxba kama bedeli karto. Gobolka Maroodi Jeex oo maanta Soomaaliland dadkeeda ay ku soo ururaan waxba kama bedeli karaan. Yaani waxa weeye laba gobol oo islaaca waxba kama bedeli karaan. Waxa wax ka bedeli kara 79% dhibic iyo wixii dheer. Waxa la leeyahay waxa ka dhaxeeya ilaali xamar. Nimanka Ilaahay nabad ha siiyo. Halkooda Ilaahay wax ku siiyo. Halkooda Ilaahay dawladnimo ha ku siiyo. Dhibaatada Ilaahay ha ka qaado. Laakiin loo moorxamay. Ha ku riyo lila. In badan baa wax idiin sheegay. Maantana waa kuu sheegay 400 sannadood wixii aan akhriyay lagu soo jabay way waxaan kala hadlay. Maaha waxaan habeenkii soo akhriyay. 30 sannadood soo socda xamar waxba kama dhowa. War khilaaf ka hayno soo rarina. Warumadiina wixii aa u qaban kartaan u qabta, horumar layskuma haysto. Wixii aa u soo kordhinaysaan layskuma haysto. War heshiis sida kontrabanka hore loogu jabay. Horey loogu jabay warka daayo ummadda. War waxa yaray laga dhexeeyaa wax weeye waa waxa aynu ku heshiin. Nabadda aynu maanta masaajidka ku fadhino, nin walba alaabtiisa uu barkan yahay. Waxay laga dhexeeyaa wax weeye ee ummaddaasi ku kala nabadgelaysa, ee ummaddaasi ku kala socota, ee ummaddaasi iyadoo gaajoonaysa ay ku sabraysa, ee lagu kala sad bursaday, ee maanta kii lugaha la'aa iyo kii indhaha la'aa iyo kii dhagaha la'aa iyo agoontii ay ku sabrayaan maanta xorriyadda ay haysta. Ee laga yaabo mid meel uu soo maray aanu jirin maanta inuu taaro dhaadheer ku jiro, intaasuu laan kuruusar ku haysto, intaasuu milyanisa u kala macaashay, haddana cid ku haystaa ma jirin. Kuwaas waxay ku sabrayaan haddana oo ay ku qanacsan yihiin nabadda iyo wixii dadku ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo. Haddii taa la ilaali waayo, warxamar waxama yaalla. Iyaguna arrin ma hayaan, waa ogtiin maanta kismaayo waxa ka socda. Somali factions imise operation baa madaxtooyada horteedii ka dhacay. War khilaafka xamar yaalla inaan soo rarin. War wixiina yar inagu filan, dalkani waa qani, sources badan buu leeyahay. Ummaddu wixii ay idin igmatay uun ku shaqeeya oo yaynan ku mashquulin heshiis aantan inoogu jirin. Turkiga niman Khalismin la yidhaa oo Alislaam Almucaasir la yidhaaba hogaaminaya waxay ku hamiyeen khilaafadii Islaamka oo ay u dhiibeen wadaadda casriyeysan maysan ba Alislaam Aljadiid, iyagoo arag sida ay qabaan Turkigu, iyadoo qoran baa lahaya konstitushankoodii xalay u dhan baan akhriyeeyey. Soomaali istraatiijiyad buu Turkigu ka leeyahay, ka baxsantaynu doonaynaynagu. Dunidu waa give and take, waa hoo iyo keen, nin walba maslaxadiisa. Laakiin waa adiga iyo kartidaada iyo caqligaaga iyo raganimadaada iyo waxqabadkaaga inaad cid walba sharkeedana iska moosto, khayrkeedana aad soo qaadato. Laakiin taa macnaheedu ma aha marka aad doonayso inaad tallaabooyin qaado, tallaabooyinkaasi waa inay noqdaan qaar aan raad ku yeelanayn midnimada ummadda iyo heshiiskii ummaddu ay gashay ee ay ku taagantay dalkani uu ku taagan yahay in aad iyo aad loo ilaaliyo. In badan waa laidii sheegay, anigu waxaan ku qanacsanahay manhajka ikhwaal muslimiinka in ummaddi lagu hogaamiyo waa manhaj dhibirsan oo dadka ururiya. Laakiin manhajka macnaheedu waa manhajkii Imaam Xasan Albanna uu ku dhawaaqay iyo manhajka maanta Maxamed Mursi uu doonayay inay Nailka ku difaaca, yacni ula kafara
استراتيجية مات محمد مرسي وصوماليا كلها إيه استراتيجية الإمام حسن البناني كمؤمن كأها تنيد أوردن كيا بيكون يسقال بقول يستدي الله باتنك يسقو لبيا يكون يسقال بقول يلحدي بيا حي يكون يسقال بقول يسقال يا فرتن كنا ولا دليل صدق يا فرتن شربوها مالنتي كأن كلو قاتين للدلو kun iyo 1920kii buu asaasay isagoo oo ah 22 jir afar sanadood gudahoodna wuxuu isu keenay in ka badan 4 milyan iyo 800,000 wuxuu ahaa ninka hal milyan oo qof nin walba magaciisa iyo gurigiisa iyo sanduuqa bariidkiisa xayay ee maalmaha kamid ah leeyahay waxaanu u baahanay markas eeyada dhibaato ma laha 20,000 oo inaan ma garanayo buurina walba waxaanu doonaa gin soo dir 20,000 oo warqadoodii soo diyaariyay ilima ee mid walba magaciisa ku dul qoray iyo meeshii ku nool yahay iyo halkuu joogo ee rigin uu in loo soo dir 20,000 oo gin saacad gudahood ururiyay insaan boo ah inaan ka warramin taariikhdiisa iyo wanaagiisa inaan ka warramin laakiin kama warramayo al-Imam Hassan al-Banna rahimahullah hoggaanka maanta Masar ka socda waa hoggaan istaraatiijiyada oo Soomaaliya kaliya ay tahay Itoobiya inay dagaal la galno inagu Nile-ka ilaalinayno. Qadin nadal war waxa diyaar u ah inaan Qudus ku dagaalamo 29 milyan baa tiine waan xirxidanahay hadda Qudus intee u jirtaa Masar maanta Qaahira u jirtaa. Haddii qadiyadu diin tahay waa in diin ku dagaalamayno hadii ay tahay istaraatiijiyad maslaxadeed oo adigu aataad ilaashanaysa anigana adoonaysa dagaal aan gali karin aan galo dal shaniisteed milyan oo dagaalkii 77-kii waxaynu ku galay oo istaraatiijiyadiisu aanay cadeyn oo awooddooda ay loognahay oo shaarnimadooda ay loognahay intaas oo muslimiina ku nool yihiin oo inaynu shirkooda iska moosno khayrkoodana qaadanno isla markaa qaabkeennu ula noolaanayna inagoo diinteena ilaashanaynana aynu dee caqligeedii iyo maskaxdeedii aynu keenno hada huwa alfarq idan ma qaadan karayno biqasiha wa thaminiha ama ha ku macaanaata ama ha ku qadhaadhaate waxa weeye baysteenada waxaan ku soo raaciyaa siyaasadda Soomaaliya ka leeyahay sideeda u fuliya waxaanu qaadan karayna daadar ma wax Soomaaliland dhaqaysa ma wax ay dhuma garatay waxa weeye qof walba maslaxadiisa islaamnimadu waa halkeedii Soomaaliya diin maaha Soomaaliland diin maaha kun goorna waa la dishay koodon maayo Soomaaliland waa tiin laakiin waa istaraatiijiyad badeed baan ku leeyahay walidalku waxa weeye inaad tiraado Soomaaliya waa diin la ka yeeli maayo sida maanta istaraatiijiyada ay xulsmiinka Turkiga iyo Masar ay wadaan oo ay ku leeyihiin magaraasi Soomaaliya in la isku celiyo waa lagama maarmaan oo magaraasi istaraatiijiyada umadeed baa ku jirta waxaasa ku jira waxaasa ku jira war dulmigu ma midab buu leeyahay tulmigu ma casaan baa tulmigu ma madow baa tulmigu ma akhtar baa tulmigu ma yalow baa oo macnaheedu waa lagu jeedo oo dulmu dawi alqurba ashadtu badadatan fi xisabi almuhalladi ya lin aadu caqli badan baa berigi ciraaq yani hubka dowladii horeed ee dadkan rushaynaysay laynaysay wani la hadlay wuxuu war dadkaas waa dad muslimiin oo wax ka camalaya ya war arrintooda hal leeyahay oo calaamada qalbubka ay inaan ninkaasiin ya ninkii maxaa ku dhacay subhanallah waxa allaaliye wuxuu karaamo lahayd oo baa tajriid lagu sameeyay war waxaan idin kula talinayaa war dad war ninkaas walibkaasi ninka hubkun ka daay haddii waa talo yar baa hubka lagu leeyahay dadka muslimiinta halaga daayo kali ikhwani wa ahibbay fillahi waxaan ku soo ururinaya Soomaaliya waa hadaf hadaf waxa lagu jeeday mid xubin loo qulo waxa lagu leeyahay wax soconaya ma jiro koonfurta Soomaaliya ilaa kuwa la keeno awood ay lumaanta ku hoggaaminana ma jirto mushkiladda si khilaafka wax aynu ka qaban karaynaa ma jirto inteenii baynu qaadi kari lahayn walidalku waxa weeye digniinteedu waxay tahay war wax badan baynu qabsan kareen war umad baynu la jirta war wax badan baynu soo qabsanay war xataa haddii la guurayo way naga jimxoor lahayn
waxa way dadka aqoonta leh waxan khibrada u leh wax laga weydii ya aqoon maxaa uga jeeda ya marka doonayso imka bal ruushki bal mareekanki kulay sagal buqul iyo koob iyo sagaashankii horena halkan waa uga sheeg mareekanka aad aragtay ayaa iyadoo Dubai ayuu wuxuu apply gareeyay nimbu yar waxaan u baahanahay nin reer Soomaaliland oo ka sii ah gobolkaasi oo ka sii ah degmadaasi oo ka sii ah halkaasi afar jiran jaro waa 1912 oo aanu siinna lacagta inta leh kuwi dunida haystay ya markay dal leeyeen inaga rakeenay aqoonta lahaa ee kartida lahaa ee waxa laga hadlayo iyo cid aan la hadlay aqoonta u lahaa ayna waxba weydiinay nikiiba waxa lagu leeyay saddex goor baa lagu soo dhaqay nikii bariyeeba ku yiri afkiisa ka qaaday ninka kalbadaas oo ku leeyay ka ay bariyeeyo walin imaraadka u dhashay ninka mukhaafaraadkii laakiin Mareykanka la shaqeeya haddaan helayay muuqaal fursadaasi maanta Mareykanku waadiga kugu raadinayo inankiiba ku leeyay ina qulo wax kullay maru bi ilaahi min bari wa ila ahwi kan nabad keli dhimankaas shaqeeyro noloshiisa ku filan oo garanaya Mareykan wuxuu yahay way wuxuu ogeeyay marka laga dhameystay in aakhira lagu dirayo marka waqtigaagu dhamaado hadduu bal way meel la limay la tagtay idan ku kala dhameysay wadaal ku xawayo waxaan ilaahi min bari wa ilaahi teeda yar bay u filan ku ay nabad keli maalinta dambe uu wada soo wareedle ilaahi baa wuxuu ku doonayay ya inuu isagu hoosta ka ducaysanayo ma oga ninkii wuxuu waa ninka la diyaadu taag weyday laga daayo ma garataa laga cid kala dooranayna maxaa ninka ku xidhnaa wa koob iyo sagaashanki maxaa ka jiray Soomaaliya maxay inuu hayna koob iyo sagaashanki macluumaad baa ku xidhnaa waxa la doonayay research tiraasa la waday Soomaaliland laga waday oo Mareykanka ku raadinayay oo la doonayay si daqiiqa oo la taaban karo in loo helo si loogu tala qaato wax la taaban karo war dadkii la aqoonta la adeegsaday war ummadiina ururiyay war marka masiirka ummadda aad doonaysaan Allahu subhanahu wa ta'ala Muhammad inaad go'aan ka gaadhaan cidda aqoonta u leh waxaas wax ka weydii arab marka lala kulmayo subhanallah 98kii baa anagoo hawdka markii la joogay baa nin baa khuruj lacawdihii ka dhacay markaasa Saudiiguna waa kii safaaraddiisa iska adka nin uu aad sabo kula kulmay qoloyinkii cadan ku koraya sidoo kale uu kii safiirka bay soo eriyo khuruj lacawdihiina way iga dhacay halkeenuu buuro warqad yar buu wuxuu yiri qalin iyo warqad ba haysa halkii buu ku qoray buu warqad yar oo kooban ninkaasi personal office ku ka shaqeyn jiray company-ga Floor Arabia Limited loo oran jiray Saudi Arabia dhowr iyo toban sanado personal office-ka macnaheedu waxa weeye in isla carabi iyo ingiriisi waa dhameeyso in kugu filan waa taqaana buu haddana warqadii yareed ee uu qoray ninkii oo adisaba kula kulmay si walba isagu safiirkii Saudiga uu lahaa oo isu soo gelimay wuxuu ilaaw paragraph yar oo mid walba afar line type ah paralaaliye markii aan u geeyay buri ninkii ayuu sidaa way goor alaaliye goor uu ku dhaftay buu yiri stamki markuu warqadii sidaa u eeg ilaa wuxuu yiri waxa jirta luqad la ilaahdo luqad lagu lahaado luqadii dawrsiga oo tii luqad la bartay wey subhanallah aqoon kasto oo leedahay wax walba cid baa madxal u leh walidaalku waxaan ugu jeedaa barakallahu fiikum xukuumadana waxaan ku waaninaynaa war xilweyn baa idin saaran in badan baynu soo jabno waynu isog nahay war arrimaha u fiirsada oo heshiisada gelisaan u fiirsada oo cidda alla kulmisaan u fiirsada oo taladeenna kootarabaanka ka daaya oo marka aad doonaysa inaad cid la hadashaan ciddii ay taladu khusiisay iyo cidda ay isla idin weydiin joojinaysa yacni la tashada.